doorashada gaar ahaan labada kursi ee sida guurida annaga noo xusaysa in aada looga fogaaday sidii la rabay in la sameeyo ama ay habboonayd in ahayd in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, aan rabnaa inaan madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashada intaba la wadaagno waxa meesha ka dhacay, inaysan ahayn wax sharciya in dad si gooniya dhabarka looga taabtay oo la faray isla markaa inay keensadaan dadkii iyagana maaragtay u noqon lahaa malxiisyada oo shakhsiyaad dadkii intoodii kalena laga baloogay ama la diiday ayaan maanta u joognaa Kismaayo. Oon aragnaa oon shaahid ka nahay waa arrin fool xun, waa dhibaato, waa ku ceeb dowladnimada Soomaaliya iyo cid walba oo ay khusayso inay maanta arrin noocaas oo kale aanu mare ka noqonno oon joogno oo maaragtay la diido dadkii in laysu keeno oo si siman loo soo dhex dhigo kuraastii, si simanna loo wada doono, oo qofka Soomaaliga dastuurku wuxuu xaq u siinayaa oo uu si sharciya u siinayaa inuu dooran karo, wax dooran karo, asagana la dooran karo. Marka tii maanta meesha waa ka baxday. Waxaanu sheegaynaa waxa meeshan ka dhacay inay tahay hal xaaraana nidhi xalaala ma dhasho, waxaana waxaa qaadaya mas-uuliyiinta dalka gaar ahaan mas-uuliyadda Jubbaland haya. Waxaana sii daraa oo runtii wax aad iyo aada looga xumaadaa Jubbaland oo bilowday doorashada in nidaamkii ay ku bilowday maanta halkan oo Kismaayo iyo bariga ugu fog ama waqooyiga halka ugu fog ee lagu qabanayo boosaasa in laga minguuriyey oo halkan laga gardaadiyey nidaamka foolxumada iyo xadgudubka ku ah doorashada dalka, oo haddana aan maanta si cayaana u aragno la leeyahay qofkii orodoo doon, qofkii maaragtay ku garab fariisan lahaa, oo qof walba wiilkii gurigiisa la joogay uu horay gacanta usoo qabsaday oo nasiib daraa. Marka arrimahaas waa arrimo fool xumo leh, waxay keeni doontaa ama ay hordhac u tahay runtii in inta laysu yimaado laga tashado aayaha deegaanka Soomaalida gobolka degan gudahaana ay masiirkooda si fiican si ay u helaan maamul suuban oo cadaalad ku dhisan halkan looga yagleelo lagana shaqeeyo. Taasaan hadda waxaan u malaynayaa ah halka aynu wada jeesan doono meesha ay habboon tahay in laga shaqeeyo. Si waddanku hadduusan cadaalad ku shaqeynaynin ma jiri karo. Hadduu cadaalad yahay gaal laha ahaadee waddankaas waddan aan muslim ahayn bahaa waa jiraya intii Ilaahay doonu jiraya. Marka waxaa halkan ka jira waa cadaalad darro, waa fool xumo, waa wax ka fog nidaamka dowliga iyo shuruucda dalka u taala. Waxaa la dhihi karaa waa system sida uu shaqeynaya hadda saaqiday oo u baahan.